wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland maxamed muuse diiri oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa markii ugu horeysay dhankiisa waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha ganacsada axmed cismaan geele waxaana uu soo jeediyey sulaadiinta aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliland inaan marnaba la siyaasadeydin arrinta ganacsiga sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in la kala saaro arrinta la xidhiidha jabuuti iyo sidoo kale ganacsada axmed cismaan geele iyo sidoo kale baanka faransiiska dhanka xukuumadda ayuu sheegay inay garab taagan tahay wixii lagala qaban karo in lala qabanayo ganacsadaha ee kaga xidhan dalkaasi jabuuti ee ah hantida muwaadinka axmed cismaan ee ugu dambeeyey cabdiqaadir jirka arrinta iyada runtii ma jeclay in muxuu ahaayee muwaadinka reer Soomaaliland ee hadda halkan jooga ee hantida badan ku leh wixii samirun madiniy aan kala saarana muranka isaga iyo dowladda jabuuti u dhexeeya iyo baanka b c i jabuuti waa dal u deganaa waa dal uu muwaadin ka ahaa ama ka yahay baanka b c ina qaybtiisa jabuuti iyo tiisa muxuu ahaa xafiiskeega muxuu ahaa baris labaduba qoraal bay soo gudbiyeen qoraalka deyn bay ku sheeganayaan deyntay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa kusoo riday hadday baris tahay iyo haddii ay jabuuti xafiiskooga tahayba way dacweeyeen waxa ay soo rideen xukun halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Soomaaliland xukuumadoodii waxay tiri halkan ma khuseeyaan waa muwaadin reer Soomaaliland ah maxkamad halkan ka dhacda oo xukun kaga ritun baa annagana khuseeya nimankaa waxaan ku nihi haddaad doonaysaan oo adduun u haysataan iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka furta lawyerkiina ka qabsada wixii idinka soo baxaaliy brososkoogii bay mareen oo waa la iska arkay haday xukuumadda tahay ee haddii ay axmed cismaan tahayba arrintaa isaguna inuu iska difaaco looyarka iska qabsado waxaad moodaa in muran dheer la gelinayo arrintii la jahawareerinayo la siyaasadaynayo oo la reereynayo hantida axmed cismaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ayay ku haboon tahay ma jecelin hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa mura siyaasadeed marka la geliyo hantidayda anu aan leeyahay deena iga mura siyaasadda iga gashay ma jecel laakiin haddii wax laygu haysta inaan dacwoodo ama lay dacweeyo ayaa meesha taalla maanta siyaasiyiintii baa ka hadlay dhaqankii baa ka hadlay waa lala kala baalbeela waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa axmed iyo hantidiisa hayshu dayso axmed waa nin wax garaba waa nin dariiqa uu marayo hantidiisa ku hananayo garanayo haddiiba ay nimankii la yimaadeen xukuno oo la yidhi war xukunadani halkan ma quseeyaan halkan Soomaaliland baa laa ninkii doonayo wax ku haysto ama kulaho halkaa ka furo maxkamadaa ka furo muxuu ahaa faylkaada geyso qoraaladaada iyo xasiista geyso looyarkaaga u diro dacwadaada ka furo haddii la yidhaahdo wax ceebo ku jiraa ma jiraa maan u maraynaya hadalkuna halkaa gaari maayo dhanka kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland maxamed muuse diiri waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland waxaana ugu baaqay guddoomiyaasha saddexda xisbi ee kulmiye u cid iyo wadani inay xilligan isku diyaariyaan sidii doorashada Soomaaliland ee golaha wakiiladu ay u qabsoomi lahayd maadaama muddadaasi hadhay ay doorasho ku dhici karto waa sida hadalka u dhigaye inkastoo wasiirku dhaliilay xisbiga wadani tilmaamayna in iyagu xilligani ay go'aan midaysan aanay ka lahayn sidii ay u qabsoomi lahayd arrinta doorashadu waliila hadda xisbiga wadani tala midaysan u leeyahay wax kusoo jeediy maxay ugu midaysan yahay doorashadii madaxtinimada way dhacday una kama taagno nin baa madaxweyne ku ah halkaa fadhiya ummaddan u toliyo ummaddu sidaa waa madaxweyne ugu yahay kuwa kusugan tahay war doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagan
حق الجلي أنا عبد الرحمن يا موسى بحية هو هاي فيصل ما هاي ومدوين تاريس ومالان كوكي كسوك العاية شرعي الدجيت إنه نقول هاي هو هاي برجي كرافيس برجي صدحات تلك نقول لها وياك لا دورنا يا ولا يستدين كي حنا ولا كلها وكيلة هذا ركبة دوني أنا دورت سبحان الله ما تنها كان ولا يهور أنت سيد شوين كلي تأكيد كسون على يدور يا واحد كيس وسكت عليه بالغ يا با لماذا الرجال حق قرن دور شذا رجع سريع نكوا كسون هاي نص سبحان مدة هاتين مكسونه كل وحن بين الجدعية خالد فانتاستيك سومالي كيبل تي في هركيسه.